আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। কুশল আওয়াজ আছেন আপনার? মারিয়াম টিচিং চ্যানেল মেরিয়া ইউনিভার্স তাত ইব্রাহিম এন মান্তা দুইলাহি রাদ ওয়া হামরা দোনানা আশির চেন দিদাত এ প্রসাদা কেপ এ মারতে কিরাম মারকা লগদ ইংলিশ কে এন মান্তা দুইলাহি রাদ আশির চেন আমরা দর হাজির রাদ ওয়া হামরা নহ কি জোদি জিনা বলি এন কেবা কল দুয়ার এ নাউন্স কো কলাম বহু এন মারকা ইনশাআল্লাহ দুইলাহি রাদ আশির ইনতা উগুদ বিন কোর فضلا هذا القناة كوسبتها اي سبسكرايب سار ان فيديو انا لايك تنصر ان شاء الله لنا ودا اصحاب تكلا سنو دي رجال ان شاء الله ان اذا كان ابو فايلستان او ما سنت ان ما تدل الله يراد محمد ردونا قيب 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 هكا ميدا او الله هو بوسيسيف نامس ان بوسيسيف فورمز او معنى فورم اوف نامس انا اول فرع صبرنا قيب هنا وسكو كلا بحنا اصوات البرنامج كومون نامس بروبون نامس اصوات البرنامج ان maanta waxaan baranaynaa waxa la yiraahdo possessive nouns. I'll use the possessive form macnaha isticmaal lahaanshaha of noun-ka ee magaca to show u tusted ownership lahaansho. macnaha carabta noun wuxuu rabaa inuu sheegto lahaansho, tusaale cabdi kale inuu sheegto rabaa lahaansho. Marka sidee baa loo isticmaali karaa? Markaan fiirino last look at some of the explanation-ka to make the positive to make the possessive form still also be possessive now the form will also be put an apostrophe على علامه علامه مدينه يرتا او تصير كما عمل apostrophe an s stan اي علامات اي دغيسا مشان استاس يا apostrophe اس واتاس apostrophe نوات علامه سيريستوا دغيسا after the singular noun معناها ان على noun or singular or مفرد معناها hale salaha fiirna isla fahmo waxa yiri this is kani my bed wa kan kani wa kan wa sarirtidi and that is tasina is bitas bed bitas bed kasina wa sarirti maxa bita anaha bita wa naqana wa noun wa lahanshaha wuxuu leeyahay sarirta uu leeyahay so sarirtu uu leeyahay waxa loo sheegay inuu sarirtu leeyahay anoo sheegay this معنى صار دقني استاس your apostrophe كذا دقني whenever we put a noun apostrophe your s and you know after the noun this is the peter noun come on وحاوا حسب سما وحلا possessive form حسب سما او لها شيء بلا شيء يعني تو صار كان في انه you all like محمد علم هنا dadas cooking and currently عنتدي ابو currently عنتدي ابو انا كرنت ابا جعلنا dad wa noun cooking kina waxa jira waa macnaha yar ficilki soo marka waxaan leenahay karinti aabo ayaan jecelnahay aabaha muxuu leeyahay karinti uu leeyahay marka waxaa loo sheegay this apostrophe iyo esther so waxaan we all like waxaan jecelnahay that is cooking karinti aabo ayaan jecelnahay tusaalaha saddexaan fiirno this is my job kani waa shaqadeed to collect and aruriyo everybody's plate of walb saxankiis everybody waa noun-ki waxaan aad dignay apostrophe s and the word the noun key kadibna waxaan raacsinay plate lahaanshihi oo qof muxuu leeyahay qofki plate saxanka ayuu leeyahay after the meal cuntada waxaana this is kani my job shaqadeeda waaye collect inaan aruuri everybody's plate qof walba saxankiisa after the meal cuntada kadib soo waa fahantaa fila the flies tasxiida macnaha ayaanka hadaay a buzzing waxa macnaha ay codka yar oo marka shinnida ama tasxiida meelaha biibaa kala codka ku dhawaaqa yariska waxa ayaa buzzing wuxuu macnaha wuxuu yahay subinu ama sound subinu around ayaaraha the host state and host waa farasti tailna waa dabadii oo farasta waxaana ma dabadii farasta so horses tail macnaha house ki waa noun host waa noun ki waa magaci and wuxuu leeyahay tail dabada ayuu leeyahay waxaan cadeynaya inuu leeyahay possessive form ayaan dhignay oo estas iyo apostrophe ayaan dhignay saalaha kale isla fiirino this is a Susan and James room kani waa Susan kan waa Susan iyo James room waa Susan iyo James waa labo qof labadooda waxaan leenaa this is kani waa Susan and James room waxa waaye waa qolkii Susan iyo James Jenny's room labadooda waxay leeyihiin possessive waxay leeyihiin qolka ay leeyihiin qolka inuu leeyahay maxaa cadeynaya waxaan dhignay noun after noun always laba noun waxa ay dhigeenaa the last noun ka ayaan dhigeenaa apostrophe noun ka ayaan dhigeenaa that's the genus room
This is can Tommy's hat. Can you work with the Tom? And that is Tommy's father's hat. Can you work Tom a business profit this? مش معناه أنت أركنا صدق صدق لب لبوقف أنت أركنا. Tom ومعناه وويلكي عائلة and father وأبي Tom. أبيه كوفيد جيس ما كان نقول نسمع. Thomas apostrophe name Thomas father أبيه Tom. So هذا Tom كان نوم توما وحاجة دي جنا apostrophe S أي حاجة دي جنا C أوش لا أوش جنا وأبيه Tom. أبيه Tom نقوله هاي كوفيد نقوله نو حاجة جنا and then of it حاجة جنا S يو apostrophe حاجة جنا حاجة نعم كان this is Thomas hat can you work with the Tom. And that is Cassina, Tommy's father's wa to feed Tommy's father's hat. Cass wa Tom and B's to feed the skeleton. So much as I can find a difference after that. And so in can affirm Hanani. How do you make a possessive form? There also be canal Hansha, also be canal when two names Lama Mayan link speaker by an speaker. Other owners Lee, and I think well. أنا هدي لعل لو ما يعني لو قف إنه حاس بحرة لو قف حاس بحرة أنا ياس بحرة سأوش سبكنا الله هان شو سبكنا فهنا نبود ريك أن S يا بوستر فعندنا يعني S تاس يا بوستر فعندنا after the second ما يعني علامات only for example هرا وصل شيء هذا نفيرنا Kate وقف ميجس Mike نوقف ميجس وحاس بحرة إنه حاس بحرة وأنا سهلا Kate and Mike's house Kate in Mike's house, and Kate in Mike's house is a very big one between. But the house that belonged to Skelle to both of Kate and Mike, or Skelle, Kate and Mike. So much of the book is the lower noun engine. The Arab in a shape is to be said, possessive form has been an apostrophe as I had in the second noun. My Allah, that's a Mike. Man of the game, Kate, man of the game. I to Sarah can feel the joy. And Sarah. Joy and Sarah's dad. So Joy is Sarah's abode. Watch for Keshakaya at the shoe factory. Worship the Kabaha in Keshakaya. So how I show you Sarah Wallabakov. And we have put the possessive form at the end of the second noun. Mana Maya Ilabat, I am at the beginning. Possessive noun. Shows that Mana Ilabuda, Mana Abud, Mana Keshakaya. He, the father, Mana, is the joy's dad. How I be joy you. And he is the only and he is also the Sarah's dad. Wow, Abi also Sarah. Makina kala fantasy. Always remember, Maki adapted lawan maya possessive usubishit. Waha istamalasa the second noun maya alabat ayah istamalasa. And when they have been used to speaker to conjunction or an speaker. Sometimes halal two possessive forms lawan maya with s with es is appear together, one after the other. مرات قالوا حلي عجبتوا لوا ما يع أيوة حوا يسكت شيء كلا أبيت كذا معناه هل مقر كلا هل تصارع فيهم This is John's brother's ball Kenny و John's Wilkie's و Bruno's أنا ما معناه Bruno يسكله و يسكله ولاك John يسكله سمعت John وحوله و ولاك معناه brother و ولاك of John And what I can feel here, Bruno, you lay some of how they form two possessive for Supia, Law, Lansha is Supia. John, where is one brother, this brother, while I like John one. And Ninka, where is in Hule, to Paul Kayule. The Paul belongs to John's brother. Bruno, you have Skele, and John, where is. Marka always had the other thing. Two possessive forms. Halayabin, it's possible. Markar, well, Lawal Any can, well, John. Well, John Walkis in Hulia, Bununia in Lea. So, Paul is Tija's house. Paul is Malin Kisa, So, Paul is Tija's house has a swimming pool, Reluia, Mel Road, the Basha Yulia. So, the house who belong to Julia Scala. The house that belonged to Boris Tija Askare, Maanki, Bola Askare. Marky Wahari, two possessive forms. And if you know a mention, after plural nouns, Maraka Kar, plural nouns, had also a single, because of John, Abdi Ali, teacher, are you?
way badin soo qadnaa that do not end with s ana ku dhamaanin s s ku dhamaanin waa noun bulu wale kuna dhamaanin s waxa isticmaalna use apostrophe استعمال apostrophe calaamadi and s استعمال saan u soo samayaan to make sa usay usubisi the possessive form lahaansha usubisi saala ka badin jil reno la hada jil reno waxa waa noun noun wuxuu ka sii yahay bulu wale ka bulu wale soo ka sii ah hadal kuma dhamaado s kuma dhamaado haddii san s ku dhamaan aan rabnaa lahaanshaha aan soo binno xasubinna s apostrophe s ay ku dareena si aan u soo binno possessive noun hadan waxa the children is home qolkii carruurta is always messy waa mid macnaha oo isku dhaxyacsan waa so the children is house so marka who belong to the house the children carruurta ay askare marka waxaan na children ki waa noun and plural way mana dhamaado s waxaan ku dareena apostrophe sana apostrophe soo barna tabac asal ku dareena then some people is house people wa hawai and allah musta'an wa dad badan wa haddad badan ee jeen kuma dhamaadana s soo waxaan ku dareena s iyo apostrophe ku dareena si u sheegno laasho waxaan some people is house guri dadka guri and dadka qaar guri rooda a bigger than ours waxa waa ku weeyeen kuwena some people is house dadka qaar gurigooda aa bigadan waxa ka weeyeen than ours kuwena that's another one rats dolial nashaa difference yeah get to know rat mushu qow doli laakiin suuxa noqonaya markii ay badiyihi waxaan ku dareena s aan ku darno so rats I think they're supposed to be rats eh? So the rats tails are longer than mice's tail mice waa hal ya doli labadu waxa waa doli mid doli weyn most of the rats waxa loo isticmaalaa doli waa weyn waay a longer than the mice's tail macna in mice waxa waa hal soma waxaan ku dhamaada waana waxa ya waana no sorry waa plural waa plural soo eh s kuma dhamaado waxaan ku darnay apostrophe s aan ku darnay si u sheegana in leeyahay tails ana dhali raha san sin sorry sin wali raha dibka doliga men waa niman kuma dhamaado s kuma dhamaado haddii s ku dhamaado waxaan ku darnay apostrophe s men's voice a deeper than the women's voice waxaanan rajqa codkooda macnaa men's voice codka rajqa addi badan macnaa wuxuu ku yara in yahay macnaa ka balaaran yahay dib badan women's voice codki dumarka ayuu so women kana waa dumarkii waa the plural aan hada plural yahay oo s ku dhamaan waxa ku dareena apostrophe s si u sheegno lahaansho I think that's enough to ask kuwan kala aydana waa fiiri karta and waxaan after plural nouns that end with s markii qaar waxaan dhacdo plural ku dhamaado s ku hor waxaan aragnay s kuma dhamaadaan waxaan just add an apostrophe ku dar st ugu dambeysa loo raacsiinaysa apostrophe s tana waxa raacsiinaysa apostrophe waa calaamada sirta ah ay raacsiinaysa tusaale firmi the pupils the pupils macnaa waxa waa ardaydi waa ardayda yar yar ka macnaa waxa waxa u dambeeyay asa u dambeeyay su'aas u dambeeyay and jam mu ay yihiin bulnaari yihiin waxa ku dareen only apostrophe the pupils desk macnaa ardaydi misisro arrange waxa loo habay in rows leeman ayalo habay the boys bedroom wiilashi boys markuu waxa waa plural noun plural noun duu yahay s ku dhamaado apostrophe bisa aan ku dareena s u ma dareen because s asawato the boys bedroom is bigger than the girls bedroom gabdhaha qolkooda and girls waa gabdho and they are plural so waxa ku dareena only apostrophe that is here the strong winds the wash of janat destroyed the hedge of all the farmers crops farmers were barely were bidin so waxa ku dareena only apostrophe crops waa dalag mice tails doligi macnaha dabadiisa a shot dan waxa ku weeyaan the rat's tail ay ku weeyaan marka allah subhanahu wa ta'ala isticmaalaysa and remember hadane when name ends with s hadduu ku dhamaado magaca s ku dhamaado magac hadduu ku dhamaado s you can make hasubinaysa the possessive form ay hasubinaysa walaanshaha hasubinaysa in either two ways laba nooc aw samaynaysa add an apostrophe ku dar s ku apostrophe ku dar bis ama waxa ku dareysa maxaa jira apostrophe s or add just apostrophe ku dar sala fiin hadda james
جيمس مثلا انه حقد ما يعرف بس ويا نوت كان بون ناون فحكى لنا اون ناون منين ما كان جماعه اس اي قدام باي ما يعيش عادي اس اي قدام باي اوبشن لو اوبشن نفر مره راح اسوق على حاله اس قدام باي حرف كان حقد لنا ابوستر واستعمالها كرتا ذاتس اول هذيك لو استعمالها كرت اس اي ابوستر بدا بس بي على الكور حاسب لنا لاست يوز اون ذس وان وان ما يعد قدام باي قدام باي اس اون يوز ابوستر تو اد تو شو ذا بوسيسيف. This is James' house. Can you agree, James? Which is a Charles bike? Can you care about a Charles bike? Bike and motor, but still got a Charles. So Allah, okay, inshallah, do that. Intern, could you give us a chance to use the running and exercise? Can I do that? I don't put there for your own time. Kina, that woofer is stuck up here. And the action to add for a family with an American quill, say, I'm not going to have to inshallah. Barakum has sent in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.